Siham oo ahayd gabar dhalinyaro ah oo ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha la haybsooco oo meydkeeda laga helay magaalada Boosaaso iyadoo qaybo ka mid ah jirkeedu uu guban yahay ayaa banaanbaxyo cadaalad loogu raadinayo waxa ay ka soconayaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah in booliiska war ay ka soo saareen meydka gabadhan ay ku sheegeen in si caadi ah oo dabiici ah ay u dhimatay isla markaana aysan jirin dishay. hase ahaatee ehelada gabadhan oo warkaasi uu cuntami waayay ayaa banaanbaxyo ballaaran ka wada qaybo ka mid ah magaalada Boosaaso. haween u cadaalad raadinaya Siham Saciid Xasan ayaa banaanbaxyo ballaaran waxa ay ka dhigayaan afaafka hore ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaana ay ku dhawaaqayaan erayo ay ka mid yihiin Siham cadaalad bay rabtaa, waxaana ay madaxooda ku soo xirteen calaamad guduudan oo ay ku muujinayaan murugada iyo cabashadooda. inkastoo Siham Saciid maalintii Arbacada ahayd la aasay, haddana ehelada iyo dadweynaha banaanbaxa dhigaya ayaa weli baadigoob ugu jira in marxuumadda ay hesho cadaalad. dhanka kale, laamaha ammaanka ee gobolka Bari oo iyagu warbixintoodii ku sheegay in Siham ay u dhimatay si dabiici ah, sida warbaahinta uu u sheegay taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Cabduqaadir Jaamac Dirir, ayaa warkoodu waxa uu cuntami waayay ehelada gabadhaasi ay ka geeriyootay. 4 maalin ka hor ayaa la geeyay isbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso, halkaas oo gabadhan meydkeeda lagu baarayay iyadoo oona wararka hordhaca la helay ay sheegeen in gabadhan yar ee Siham lagu magacaabayay ay ahayd gabar marwo ah isla markaana uur 5 bilood ah lahayd, meydkeedana lagu arkay jirdil xoogan iyo sidoo kale in qaybo ka mid ah jirkeedu uu gubnaa. dad badan ayaana u cuntami weysay in gabadhan ay si iskeeda isaga dhimatay sida warka booliiska lagu sheegay. xaaladda ayaa aad u kacsan, dadkuna weli waxay dhigayaan banaanbax ballaaran oo ay ku dalbanayaan in Siham ay cadaalad ku hesho.